dhacdooyinka xanuunka badan ee laga dhaxlay abaaraha dalka ka jira ayaa isu soo taraya, waxaana dhacay dhacdooyin ay ka mid yihiin isdaldalaad qaar ka mid ah dadkii abaartu ay xoolahooda dhaafisay iyo in xoolaha qaarkood ay is cunaan. waxaa kaloo jiray dhacdo ka dhacday deegaano ka mid ah Somaliland kadib markii neef ariya uu cunay ilmo yar oo 3 bilood jir ah uuna dhaawac ugu geystay halkaasi. intaasi oo dhan dhacdo ka duwan kana xanuun badan ayaa hadda ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Mudug kadib markii mid ka mid ah dadka xoolahooda abaartu ay dhaafisay uu sheegay inuu iibinayo qaar ka mid ah caruurtiisa. Cabdiweli Jaamac waa aabo 13 caruur ah, waxauna sheegay inuu iibinayo mid ka mid ah caruurtiisa, isla waxauna sheegay sababta uu iibinayo caruurtiisa inay tahay inuu kuwa kale noloshooda ku dabaro. dhacdadan oo ah mid aad u xanuun badan ayaa si weyn waxaa looga hadalhayaa gobolka Mudug iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Daxnaaniye, Radio Dalfan, Gaalkacyo.